Mareykanka ayaa xayiraada dhanka safarka ah ku soo rogay saraakiil reer Tansaaniya ah oo magacyadooda aan la shaacin, kuwaasi oo la sheegay inay mujahabaabiyeen doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee haatan xilka ka sii degaya ayaa sheegay in saraakiishani ay mujahabaabiyeen guud ahaan doorashadii ka socotay dalkaasi, isla markaasina ay mujahabaabiyeen dimuquraadiyadda Tansaaniya. Mana jiro ilaa hadda wax war oo ka soo baxay dowladda. Waa Hibo Ibraahin Ismaaciil, Star TV.